muddo ka badan 2 bilood ayaa loolan xoog leh iyo isjiid fara badan oo mucaaradka iyo dawladda u dhaxeeyay u jiray loolanka sidaa u adag hore looguma arag guddoonka baarlamaanka maxay markan ku dhacday waxaan isleeyahay run ahaantii xukuumadda hadda jirta xadkiisii way ka kaxaysay boosishinadatan shir guddoonka baarlamaanka sababta ugu weyn waxay ahayd baan filayaa xukuumaddu inay ka hortegaysay sidii uu sharcigu ahaa inay jiraan hay'ado isdhamaystira oo isbaalansi gareeya adiga shakhsiyan madaxweynaha halka kala joogteen waa la ogaa markii isaga loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxa xisbiga wasiiradii ka dareeray baad ku jirtay waliba adigu waxaad ka tanaasushay xubinnimadii xisbiga iyo tii golaha dhexe iyo wasiirnimadii isla mar kaliya marka wada shaqayntiinu sidee ku suurtagelaysaa arrimaha haddaynu u soo noqonno maalintii dhaweyd aad ka sheegtay baarlamaanka waxaa ka mid ahaa in deegaanka ama beesha aad ka soo jeedo ay ka durugsan tahay Soomaaliland inteeda kale ama aanay si buuxdaba uga mid ahayn haddii hadalkan afka ku ballaariyo xubnaha ay baarlamaanka nimaka ka heleen waa 6 marka beeshaada la eego halka markii hore tiro aad uga badan ay lahaayeen waxaana sheegtay inaad adigu tahay murashax markaad hadlaysay beesha iyo Soomaaliland inteeda kale isku soo jiidi kara maadaama xildhibaanada ama tirada ay ka heleen baarlamaanku ay aad uga liidatay intii hore sidee bay ku dhacaysaa in marka sidaad sheegtay aad soo jiido waxaa jirta tabashooyin badan oo isdul fuulay tusaale markaan ku soo qaato madaxda dhaqanka reerku marka laga reebo hal nin way ka maqan yihiin Soomaaliland gabigood way ka maqan yihiin marka la eego dadka intellectualka ahaa ama aqoonta lahaa way ka maqan yihiin dadka jooga ee inta badan xilal ka qabtaana ma aha dadkii mateli lahaa deegaanka iyo dadka kuwa aad ku jirtaa gudoomiye dabcan kamid baan noqonaya mudane gudoomiye sidaad ka war hayso intii loolanka doorashadu socday dhinaca idinka soo horjeeda waxyaabaha ay adiga kugu eedeynaya shakhsiyan waxaa ka mid ahaa inaad xidhiidh la lahayd waayadii hore ururada ay ku tilmaameen xag jirka eedda sidaasa maxaad kaga jawaabaysaa